afhayeenka aqalka wakiilada mareykanka Mr. Nancy Pelosi ayaa taageertay ugu daradoodii miisaaniyadda maalgelinta dowladda federaalka sharci waansixiyay aqalka sare ee sanadka toddobaadkan kaasoo ka mamnuucaya shaqaalaha dowladda federaalka mareykanka inay isticmaalaan aaladda tiktok ee laga leeyahay waddankaasi shiinaha hadii Pelosi ayaa sheegtay inay taageersantahay in lagu daro qodobka tiktok dooda wakiilada ee toddobaadkan soo socda taageerada Pelosi ee weerista Kiffin oo hogaamiyaha aqlabiyadda jamhuuriga aqalka ayaa isuguna kordhinaya fursadda ansixinta miisaaniyadda dowladda federaalka sanadka ayaa arbacadii codeeyay hindis sharciyadu qoray sanad Josh Hawley oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga kaasoo shaqaalaha dowladda ka mamnuucayay inay tiktok ay ku isticmaalaan kombiyuutarada iyo telefoonada dowladda waxay ahayd tallaabadii ugu dambeysay sharci dejiyayaasha Mareykanku ay ku cabuliyeen shirkadaha laga leeyahay Shiinaha iyadoo jirto walaac amniga qaranka Mareykanka ah kaasoo Beijing u adeegsan karto aalad noocan oo basaasnimo ah. Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV. Waaw, asbuulkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi samaa? Maa sha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.